dibadbaxani ayaa dadka waxay ugu soo horjeedaan dhawaan go'aankii ka soo baxay dawladda Britain ee ku aadanaa in ay jari doonaan waxyaabo badan oo ay ka mid tahay xagga waxbarashada ardada jaamacadaha dhigta iyo weliba xagga guryaha iyo weliba child benefit iyo waxyaabo kale. I'm here because local government is being cut. I'm here because schools and programs are being cut. intii aan dhex socday mudaharaadka ayaa waxa indhahaygu ay qabanayeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida oo iyana ka mid ah dibadbaxyaasha. Waa kan Cabdi Shire Jaamac iyo weliba kooxda da'da yar ee Durbaanleyda. Maanta sidaad aragto maanta waxaa ka dhacay mucjiso magaalada London. Half a million ama dad lagu qiyaasay micnaha nus milyan ayaa isugu yimid halka kan si ay micnaha u banaanbaxaan oo u muujiyaan sida ay ugu xabiyihiin go'aanna dowladda Ingiriiska micnaha ay gaartay oo ay doonayso micnaha public service-ka ama shaqooyinka micnaha loogu talagalay adeega bulshada inay wax ku dhinto. Goobta niminka aan ku suganahay oo ah Hyber Corner ayaa waxaa markii dambe ka qudbeeyey Ed Miliband oo isagu ah xisbiga Labour-ka ninka hogaaminaya. Sidoo kale waxaa la adkeeyey ammaanka goobaha iyadoo 4,500 oo ka mid ah ciidamada booliiska lasoo dhoobay goobaha dibadbaxu ay ka soconayaan. Waxaana la sheegay qaybo kale in ay rabshado ay ka dhaceen sida Oxford Street oo kale in dukaamo halkaasi ku yaala la jebiyey. Dibadbaxani oo markiisii hore ahaa afkuhadal ayaa markii dambe waxaa isku bedelay gacankuhadal iyadoo khasaaraadu farabadanna ay soo gaartay qaar ka mid a ganacsatada ku lahaa Oxford Street. Maafa sidaa u jeedid maanta waddanka UK waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo looga hadlayo cutting wax lagu magacaabo taasoo ah kordhinta lacagta jaamacadaha haddii ay noqoto wax lagu magacaabo housing benefit guryaha dadka lacagta laga bixiyo oo ayadana dib loo macnaha wax laga dhimi doono lacagta dadka laga bixiyo wax ka bilowda bisha soo socota April taasoo run ahaantii soomaalida badan affecti garayn karta. Mudaharaadkan ayaa waxa uu ahaa mid aad uga duwan kuwii hore iyadoo lagu soo qaatay arrimo aad u fara badan oo ay ka mid tahay qaxootiga ku soo qulqulaya dalka Britain in xuquuqdooda la ilaaliyo islamarkaana sharciyada si degdeg ah lagu siiyo. Waxaana dadweynaha mudaharaad iyo socodkooda ay kasoo bilaabeen xagga loo yaqaan aqalka baarlamaanka iyagoo ay ku dhameeyeen goobta ninka aan ku suganahay oo ah Hyber Corner. Ibrahim Urbaafe, Wararka Universal, London.